ogeysiis dhammaan dadweynaha ku nool xerooyinka dhadhaab waxaa la ogeysinayaa ka bilaabato doorkan in ay tahay qasab in la xirto maaskaro ama afduubasho markii la qaadanayo raashiinka bisha soo socota oo ah bisha lixaad hadduu allana gaarsiiyo waa in aad hoggaansantaa awaamiirta bahda caafimaadka waa in aad gacmahaaga iska dhaqdaa markaad soo gashid goobta lagu qaato raashiinka qofkii qaadani waayo awaamiirta wuxuu ku waayaraa in uu qaadanin raashiin waxaa warbixinta soo saartay hay-adda World Vision oo ah hay-adda xukunta goobta lagu bixiyo raashiinka.